Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta hiddaha iyo dhaqanka Puntland Axmed Sheikh Jaamac oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Garoowe waxa ugu baaqay madaxda cusub ee Puntland inay wadahadal la furaan maamulka Qaatumo State. Garoowe warka waxa inooga soo diray wariyaheena Cabdinaasir Daacad. Axmed Sheikh Jaamac, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta hiddaha iyo dhaqanka ee Puntland oo maanta shir jiraad ugu qabtay baxda warka fidisa magaalada Garoowe caasimadda dowladda Puntland ayaa waxa uu ku tilmaamay khilaafka u dhexeeya dowladda Puntland iyo maamulka Qaatumo, khalad siyaasadeed oo dhacay aan loo baahnayn inuu sii socdo, waxaana ugu baaqay hoggaanka cusub ee Puntland ay yeelatay inay wadahadal la furto maamulkaasi. Waxaan loo baahnayn Qaatumo iyo Puntland inay ol noqdaan looma baahna, in colaadi dhex taallo looma baahna. Waa khalad dhacay inay culloobaan Qaatumo iyo Puntland, dowladda Puntland inay culloobaan waa khalad siyaasi oo dhacay weeye. Inuu sii socdana looma baahna. Ma aha in colaadi dhex taallo Qaatumo iyo Puntland, waa in wax kale dhex yaalin. Marka waana inay isbedeshaa, waa inay isbedeshaa siyaasaddii dowladda Puntland ee ku jihaysnayd Qaatumo, waa inay isbedeshaa siyaasaddaasi, waa inay isbedeshaa. Marka waxa ninkaasi albaabkiibuu garaacay isagoo afka Qaatumo ku hadlaya, yani wanaag wanaag buu galaa, meel wanaagsan buu dhigay arrinta, waana wax loo baahan yahay dhowaan inay wada hadlaan Qaatumo iyo dowladda Puntland, inay wada hadlaan oo wax wanaagsan ku wada hadlaan oo wax wanaagsan ku wada heshiiyaan oo siyaasad shaqayn karta oo ka dhaxaysa labadaa oo cusub oo tii hore bedesha weyn la helaa. Marka wuu bilaabay ninkaa gaxnuur la yidhaahdaa, saasaan ugu hambalyeynaya. Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta hiddaha iyo dhaqanka ee Puntland Axmed Sheikh Jaamac ayaa docda kala bogaadiyay qaabkay u dhacday doorashadii dhowaan ka dhacday Puntland, waxaana hambalyo u jeediyay madaxda cusub ee Puntland iyo guud ahaan shacabka Puntland. Waxaan idinku hambalyeynayaa idinka saxafiyiinta ah, waxaan idinku hambalyeynayaa doorashadii dowladda Puntland ee ku dhammaatay nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan dadweynaha reer Puntland. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland mudane Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa mudane Cabdilxakiim Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey. Waxaan ku hambalyeynayaa xilka dadweynaha reer Puntland ay ku aamineen oo u igmadeen. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen, iyagana xilka loo igmaday oo lagu aaminay, waa ku hambalyeynayaa madaxweynihii hore ee dowladda Puntland mudane Doktor Cabdiraxmaan Sheikh Maxamed Sheikh Maxamuud Faroole. Waxaan ku hambalyeynayaa guusha weyn ee uu maanta ka joogo arrimaha dowladda Puntland iyo Soomaaliyaba. Cabdinaasir Daacad, Telefishinka Caalamiga ee Kalsan, xarunta Puntland ee Garoowe.